sidii gaal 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 ha u fikirin sidii gaal ha u fikirin sidii gunta ha u halgamin sidii gunta ha u halgamin sidii gabi ha igu dumin hadda eeg waxaan wax la arkay ma karbaash baa ma wax jeegid baa heesaana kale si la sugan baa lagaadaa ma garanayo meel aan ku qaado anigu ma garanaysaa meesha bulsho badan iyo shacab badan baa isugu yimid wuxuu yidhi jacaylku waxa uu ka mid yahay nolosha dhijacayl saa arkay weeye dhijacaylka wax garanay weeye urcawaale aad socota hawshu goormay ku dambaysay gooran reaction bixiyo maanta tawan ku jimicsanayaa fikirkaygii aragtideedana xor baa u tisaal soo qora assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba bulshadii iyo dadkii layga beeray waa walaalkiin aadabracawishloodile soo fadhiista oo soo dhadhawaada waxaa inoo wadaa muuqaal baraha bulshada qabsaday ama tiktokta qabsaday muuqaalkaasi waxa weeye muuqaalka cawaaladeer iyo marwadiisa iyo heesta cusub oo ugu talagalay ku karbaashay ku eriyaday ku soo dhaweeyey wax ugu sheegay yaa ahay heesta maxaynu ku sheegi doonaa talow bal idinkan idin daynaya magac u bixiya heestan kolley magac waa loo bixiyeyey hadal badan ma karayse bal waa tane horta ila daawada heestani innaba caadi maaha waa hees cusub sidii gaal ha u fikirin sida gaal ha u fikirin hadda eeg sida gaal ha u fikirin yaa aynoo bilaabo meesha bulsho badan iyo shacab badan baa isugu yimid wuxuu yidhi jacaylku waxa uu ka mid yahay nolosha dhijacayl saa arkay weeye dhijacaylka wax garanay weeye urcawaale aad socota hawshu goormay ku dambaysay gooran reaction bixiyo maanta tawan ku jimicsanayaa fikirkaygii aragtideedana xor baa u tisaal soo qora wey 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 heesta baska saa u yeerayaan ka yaabay isagaa hadlayaa muusigu isagaa hadlayo sheekaynaya muusigaya tumaya maftuux cadceed laxankana isaga waxaan aranma inankiisa curad ee cawaaldar waxaa maftuux waxaanu ugu magac daray maftuux cadceed buu ugu magac daray markaa muusiga waxa tumaya a socoto sidii gaal ha u fikirin sidii gunta ha u halgamin sidii gabi haygu dumi sidii gabna hay daraan sidii gaal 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 ha u fikirin sidii gunta ha u halgamin sidii gabi haygu dumin hadda eeg waxaan wax la arkay maaha karbaash baa ma wax jeegid baa heesaana kale si la sugan baa lagaadaa ma garanayo meel aan ku qaado anigu ma garanaysaa ka ku socona ha socota ha socota hawshu sidii gaal ha u fikirin sidii gunta ha u halgamin sidii gabi haygu dumi sidii gam hay daraan meeshu waa show waxaa iskugu yimi ummaddii oo dhan waxaan ku yidhi shacabkii bulshadii way wada raxlaynayaan sida loogu kacay finaan loogu kacay oo masraxaa soo istaagay ma jiro xaqiiqatan xitaa waa la qaatay mooy mee cawaale waa la isweydiiyeyba garanaysaa aan ku socono sidii gaban iigu hees way soo haado hab bay la siiyey how waaba jirir coday oo doob dareen baa jiraysa wariyaane war cawaalo waad naga waashay heestani hadal ma karayso
shacabkii iyo bulshadii way ruxday masraxii wuu ruxay waxa soo dhow intii cawaalada la carari lahaa bal ay ku soconno sidii hooyaygu gogol sidii aabbaygu gama sidii hodan hay ku meyn sidii cil hay ku digin sidii hodan hay ku meyn sidii cilmi hay bud digin aniga waxa wax iga gadan habka habis ku siiyeen waa hab dareen jacayl kalgacal kalsooni xyaabada bay ka turjumaysaa wara socotaa hawshu halkaasaynu ka gelaynaa halkaasay ka gelaynaa ku soco sidii hooyaygu gogol sidii aabbaygu gama sidii hodan hay ku meyn sidii cil hay ku digin wax kale macnaha heestan another level bay noolayna another level dadka ajaanibka dubka la xiran taqaana another level cawaala dayriisa another level wadwadi karimayno ayuu ninki jiray wadwadi karimayna wala daalin buurista afurla soo da tujinaya hadan labadi maayo wadwadi karimayna ninkani waa tagay in badan baad aragteen cawaala dayr oo qof dadnimo badan oo qof kalgacal badan oo qof qosol badan oo qof walaalnimo jecel oo qof garanaysa macnaha aan hadda lagu sheegi karin waxaad ka dareemaysaa bulshada iyo shacabka habka uu ula riyaaqayo macnaha aad baad ula jeedaan mid walba uu la haystaa wakaa kan uu la ciyaarayaa kuwa uu la jaasayaa haye way kaxeeyeen waad arkaysaan masraxay kala daadegeen xagga hoose ee dadku iyo shacabkii bulshada taagantaa la tegayaa marka bartaa la aado gebigiisa waa la qaadanaya oo la xambaaranaya kadibna ninkii cawaalad dayr oo waxaad arkaysaa xidigaha iyo cirka iyo dhulkaba loo diiday oo la qaatay oo isagana dadka dushooda ka dul leeyahay sidii gaal ha u halgamin sidii naclad haygu guduudin indha sidii cunsuri ha yeegin naa lagugu dhufay oo imaankaa laga saareema iisoo dabac ma garanaysaa marka heestan cumaamadeeda lama haysan karo shacabkii bulshaduna inay jeclaa aad ka dareemaysaa soo dhexgeliddii uu soo dhex galay siday markiiba usoo dhaweysteen ay ugu kaceen una kala kiciyeen qaybihiisa heesta qaybo ka mid a haddaba heestani waxay qabsatay dhammaan baraha bulshada heestan sida dadku qaar ay sheegayaan waxa ay leeyihin wuxuu ku karbaashay aahe wadwadi karimayne ma garatay laakiin heestani ma karbaash ba ma wax sheegid ba soo fadreesh maxaa ku sheegi kartaa hee maxaa tiri bal wax ku sheeg aan kuu daayay ya walwaaye aabow maasatiin aad baan idiin jeclahay intuuna muuqaal muuqaalka ku xukumi doona xadigiga tegayaa sidii gaal hay soo eegin istaqfura gaalka ma waxeega muslimka waxa weeyaagaan maxay sidaa eega wax fahma oo muuqaalkan ee la garaya subscribe garaya la wadaaga asxaabtiina haddii aad nagu cusudid daawada kusoo dhaweynaya si qiimo iyo sharaf iyo karaamo lagu soo dhaweynaya dhammaadtan waxaan idin leeyahay